السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان وابوغا قبدا وناكسن وابوغ كهد لياه دمركة يرقع وابوغ انتي سبدا كشاكين ياه قبدها سيدو كلاتو وحن بوغا كمغنين رقع بوغو والا تليه دمركة يرقع ومعلن وحبره قبدها وباهن إني وحبرتان سيدا أدو تشيدان صور كبوغا labada dhinac kaga dhagsan waxa ay xambaarsan yihiin laba macne oo kala duwan gabadhu hadii ay rabto inay noqoto gabar wanaagsan marka ugu horeysa waa inay noqoto gabar xijaaban marka labaadna waa inay noqoto gabar aqoon leh oo waxbaratay waa labada sawir ee buuga ku dhagan waxaan aad iyo aad ugu rajaynahay qofkii akhriya wuxuu noqdaba ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo in uu ka heli doono cilmi aad u fara badan maxaa yeelay wax sanado la qorayay oo miskax badan i gashay ayaad ku akhrinaysaa maalmo kooban faa'iidiisana aad oola bixi kartaa mar waliba dadka wax akhriyaayay way ka da'wan yihiin da'dooda ama ayaga facooda ku soo dhawaada buugga gabadha wanaagsan buugga gabadha wanaagsan waxaa lagu soo bandhigi doonaa muqdisho gaar ahaan beerta nabadda taariikhdu ay tahay 10-ka bisha 3aad galabnimo jimco ah tigidada oo bilaash waxaad ka heli kartaa maktabadaha oo kale ah yalax iyo hudhud oo ku kala yaala isgoysyada baar u wax iyo isgoyska shaqaalaha ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها